madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal iyadoo halkaasina ay ku soo dhaweeyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka puntland maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa halkaasi wuxuu u tagay sidii madaxweynaha maamulka puntland ugula hadli lahaa qaybo ka mid ah dastuurka dalka dhanka kale to madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shiriif Sheikh Axmed iyo xubno la socda ayaa dhawaan ayagana gaari doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayagoo markaasina mas-uuliyiintaasi kala hadli doona Saciid Cabdullaahi Dani kadib markii xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay qaadaceen damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhawaan doonaya in ay soo gabagabeeyaan cutubka afraad ee wax ka beddelka dastuurka dalkeena Soomaaliya haddaba daawada isxilfaysiga mucaaradka ma hor istaagi doonaa qorshaha uu doonaya Xasan Sheikh Maxamuud